waxaan daawadayaal halkani waa channelka wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa jimca taariikhdu waxay ku beegantahay 4ta bisha 12aad ee December sanadka 2020 qodobada wararka maanta aan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxa kamida madaxweyne Farmaajo oo saacadaha soo socda ku dhawaaqay go'aan ka dhana murashaxiinta mucaaradka ah iyo mucaaradka oo la qalqal gelinayo xogo ayaynu kaga haynaa madaxweyne qoor oo farmaajo ku qanciyay in uu la kulmo murashaxiinta iyo mucaaradka oo la kulanka madaxweyne farmaajo ku xiray shardi adag baarlamaanka Kenya oo war ka soo saaray xiisada u dhaxeysa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi fashilkii ugu weynaa oo la soo dirsay gudiga doorashooyinka ee ku xareysan hotel Dikale ee magaalada Muqdisho wararkeena kale waxa kamida madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo sheegay in ciidamada dawladda federaalka ay boob ku hayaan shacabka gobolka Gedo isagoona dalbaday in ciidankaasi gobolka laga saaro iyo xog dheeraad ah oo laga helay habkii uu ku geeriyooday sarkaalkii CIA-da ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha Soomaaliya waa hagaagda wadaalintaas aad daawateen hayeen qodobadeena wararka maanta kuwada ugu waaweyn imikana had ku soo dhawaataan warkii xulashada wararka oo intaas ka faahfaahsan fadlan hadii aad tahay booqashadaadii ugu horeysay channelkeena subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelinno mahadsanidiin marka la soo dhawaado waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta madaxweyne Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqay go'aan ka dhana murashaxiinta mucaaradka ah xilli mucaaradka dalka la qalqal gelinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wada hadallo ugu yeero murashaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro sida xogo gaar ah aan ku helayno ila wareedii ku dhawdhow mudawga murashaxiinta ayaa waxay noo sheegeen inay wargelin ka heleen filaa Soomaaliya taasi oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha oo uu kaga dalbanayo inay markaasi la kulmaan si markaasi arrimo badan ay kala hadlaan haddii ay kulankaasi diidaan tallaabo kale ayuu ku dhaqaaqi doonaa madaxweynaha qaranka xubnaha aan la hadalnay waxay intaasi noogu dareen inay qoraalkan filayaan in markaasi sidoo kale looga hadlo arrimo xasaasi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya waxaana sidoo kale xubnahan ka tirsan fila Soomaaliya ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan xilliga la soo saari doono qoraalkaasi murashaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xoogan oo ka dhashay go'aankii ay qamiistii markaasi soo saareen beesha caalamka uu markaasi iyaguna dhabarjab weyn ku noqon doono isla marhaantaana ay macquul tahay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale wuxuu qorsheynayaa in uu qalqal amni markaasi geliyo murashaxiinta doonaya inay isaga la tartamaan si kastaba ma cadda sida heshiis kasta oo loo gaaro uu u dhaqangeli karo iyadoona la xasuusto in qodobo horey ugu heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxa xisbiyada qaran aysan markaasi jirin wax natiijo oo ka soo baxday dhinaca kalena madaxweynaha maamulka galmudug qoor ayaa waxa uu ku qanciyay madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo murashaxiintana shuruudo ayay ku xireen la kulanka madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qoor oo waan ka dhaxwaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo murashaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wakaalad ka helay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya qoor oo kulankii koowaad ee uu la yeeshay murashaxiinta ku midoobay golaha murashaxiinta laga dalbaday inuu wakaalad ka soo qaato dhinaca madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddi ay arrintaasi u saareen murashaxiinta isagoo soo gaarsiiyay inay bilaabaan waanwaanta kadib markii uu wakaaladdaasi ka helay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogta ayaa sheegaysa in kulan markaasi dhex maray qoor iyo qaar ka mid ah murashaxiinta looga dooday qaabka uu noqonayo waanwaanta labada dhinac oo isku khilaafsan hannaanka doorashada oo ay ugu horeyso gudiyada doorashada ee ay magacowday xukuumadda Soomaaliya Master Qoor ayaa hadda bilaabaya in uu isaga dab qaado madaxweyne Farmaajo iyo madaxda mucaaradka oo ay markaas ugu horeeyaan midowga murashaxiinta xilka madaxweynaha oo 18 qodob ka soo saaray shirkoodii Muqdisho madaxweynaha galmudug ayaa hadda qaadanaya doorkii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhawaan sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka murashaxiinta laakiin waxay murashaxiintu ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan doorashada Soomaaliya baarlamaanka Kenya haddii aynu eegnana waxa ay ka hadleen xiisada u dhaxeysa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi baarlamaanka dowladda Kenya ayaa ka dooday khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxayna xubnaha ku doodeen siday u arkaan amabay ka doodeen siday u arkaan xiriirka xumaaday ee labada dal waxaana markaasi eegi doonaa qodobadihii ay markaasi halkaasi ka jeediyeen dowladda Soomaaliya ayaa todobaadkan u yeertay safiirkeeda Nairobi iyadoona kii Kenya dalkiisa dib loogu diray
waxayna Soomaaliya ku eedaysay dawladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha isla markaana ay fashilinayso heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray doorashada dhowr xilibaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya waxayna qaarkood qabaan in dawladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday diblomaasiyad qar iska turnima ah isla markaana aysan Kenya ku dhaqaaqin faragelin ama aysan sameynin wax faragelin ah oo ka dhacay ama ay ka geysatay gudaha markaasi Soomaaliya markaana waxaynu eegayna fashilkii ugu weynaa oo la soo darsay sida la sheegay gudiga doorashooyinka ee ku xareysan hotel Dikale ee magaalada Muqdisho gudiga doorashooyinka heer federaal ee u badan nabad sugid shaqaalaha dawladda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee la dejiyay hotel Dikale ayaa wali markaasi ku jahwareersan waxay tahay shaqada loo qorsheeyay inay qabtaan xubnaha gudiga oo aan markii horeba loogu talagalin shaqo inay qabtaan hase yeeshee kaliya qorshaha loo dhisay ay ahayd in waxa la doonayo looga soo mariyo ama looga soo meeriyo filaa Soomaaliya ayaa loo sameeyay qof wakiil uga madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo ku magacaaban kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa xubnaha gudiga waxa soo gaarsiiyay fariimo ay doonayso in la dhexmarsiiyo fariimo ay group WhatsApp ku wadaageen oo warbaahinta loo soo dusiyay kana soo bilaabmaya ee 10 December 2020 ayaa cadeynaya in iyaga dhan ay ka shaqeynayaan sidii loo maareyn lahaa buuqa markaasi iyo hadalhaynta ka dhalanaysa jadwalka doorashooyinka shaqo kasta oo laga rabay inay qabtaan ay ka sugaan fila Soomaaliya. Farimaha ugu horeeya kuwa la helay waxay cadeynayaan in subaxdii ay bisha 12-aad 1 ahayd ay la soo jarmaadeen sidii indhaha bulshada looga duwi lahaa dib u dhac ku yimid jadwalka gaar ahaan doorashada aqalka sare taas oo ay ka dhalatay in la sameeyo wax lagu abuuri karo hadalhayn waxayna la wadaageen Cabdinuur oo isagana markaasi cadeeyay inuu madaxda gaarsiin doono si xal loo helo waxaana nin lagu magacaabo Mowlid uu yiri haddii aan maanta la qaban shir lagu mashquulinayo baraha bulshada waxay diraysaa fariin ku aadan in gudigu shaqeyn waayay ee hal ogaado waqti kooban kadib Cabdinuur ayaa gudiga u soo diray war saxaafadeed la doonayo in sidii qorshuhu ahaa bulshada lagu jahwareeriyo wuxuuna ka hor inta uusan soo dirin kooxda u soo gudbiyay qoraal ay ka muuqato in loo soo diray isaga taas oo uu ku cadeynayo in fila Soomaaliya ay rabto in sidaas wax loo maareeyo xubna gudiga oo ay ka mid yihiin dad ka shaqeyn jiray sida hadalhayn loo abuuro iyo sida bulshada loo dejiyo ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii ay maalin kasta ula macaamili lahaayeen bulshada diidan sida fila Soomaaliya u wado dib u dhaca xiriirka ah ee ka imaanaya doorashada hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa looga digayaa dad wax qaban kara oo markaasi go'aamin kara masiirka malaayiinta Soomaalida ah. Dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa sheegay in ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ay boob ku hayaan shacabka gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo markaasi shir gudoominaya shirka golaha xukuumadda Jubbaland ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo mar kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn golaha wasiirada waxa uga warbixiyay xaaladda siyaasadda dalka, amniga iyo dawladda hoose oo dhawaan dhismahooda laga bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada hoose. Axmed Madobe ayaa ku dheeraaday xaaladda siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee markaasi nagu soo aadan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland inay diyaar u tahay Jubbaland inay ka qayb qaadato doorashooyinka iyadoo mudnaanta leedahay in markaasi loo madax banaaneeyo gudiga doorashada Jubbaland si waafaqsan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Gobolka Gada ayuu sheegay madaxweynaha in dhibaato weyn ay ku hayaan ciidamada ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo gabi ahaanba xasiloonidii iyo nabadii ka jirtay deegaanka u beddelay qalalaaso iyo boobka hantida shacabka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku bogaadiyey iyagleelidda maamulka degmada Afmadow halkaasi oo laga hirgeliyey golaha deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi xogo dheeraada laga helay qaabkii uu ku dhintay sarkaalkiisi ee Mareykanka tirsanaa ee lagu dilay gudaha Soomaaliya. Sarkaalka tirsanaa hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA oo bishii hore bartankeedii lagu dilay Soomaaliya ayaa waxa ka soo baxaya faahfaahina dheeriya oo la xiriira qaabkii loo dilay sarkaalkaasi. Sarkaalka la dilay ayaa waxa uu ka tirsanaa qaybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA-da. Waxa kale uu horey uga tirsanaan jiray ciidamada xulka ah ee Mareykanka ee loo yaqaano SEAL Team 6. Sida ay baahisay wargeyska The Guardian,
sarkaalkan ayaa la dilay xilli uu ku jiray hawlgalka dhan ha sarkaalka tirsan al shabaab oo lagu tuhmayay inuu mas'uul ka ahaa weerar lagu dilay askari Mareykan ah oo sanadkii hore ka dhacay Kenya sarkaalka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in hawlgalka uu ku geeriyooday sarkaalka Mareykanka ah si wada jir ah u fuliyeen ciidamo gaar ah oo isku dhaaf kuwaasi oo isugu jiray Soomaaliya iyo Mareykan weerarka lagu qaarijiyay weerarka lagu qaarijiyay sirkaalka Ameerikaanka ah ee magaciisa la qariyay ayaa ka dhacay deegaanka Gandarshe oo ah tuulo xeebeed qiyaastii 30 mayl dhanka koonfureed ka xigta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho al-shabaab ayaa ku guuleysatay inay xilli habeen ah 6dii ee bishii November ee sanadkan ay miino ku qarxiyaan gaari ay saarnaayeen ciidamadaasi kaasi oo ku nafwaayeen sirkaalka ka tirsanaa CIA-da Mareykanka iyo saraakiil kale oo Soomaali ah gudaan daawadeyaal wararkii oo maanta aad kala socoteen jeneraalka intaas ay ku dhayeen wararkan warar la mid ah tan markala ku kulmi doono nabad